adkaatay adkaatay bay maraysa tan kale baasboorka hadii laga cishtay muuse muxuu ku dhoofi doonaa muuse biixiye dhamaan siyaasiinta isaaq ee baasboorka jabuutiyaanka haystay kulligood waa laga kasalay kulligood waa laga kasalay deactive waa laga dhigay jabuuti baan ka dhigtay marka kale waa ku faraxsanahay jabka isaaq ilaahay halka barda dhulka ugu dhufto war muqaalka si share garay lay Soomaaliyeed soo dhawaada meel ka saadaafaha duuyada ka joogtaan halkani waa gas film isna waxnaay miskiinki yara ee gas aha horta soo dhawaada wiil ka soo jeeda deegaanka Soomaaliland oo gaar ahaan Faisal Faaruq ama Faisal Cali Waraabe isku cid yihiin ayaa sir badan qirxiyay wiilkaasi waxa uu dhahay umada Soomaaliyeed naga soo gaara Itoobiya na qabsan rabta Itoobiya wadankaygii la wareegtay wiilkaasi sidoo kale wuxuu sheegay qodob muhiim ah qodob kaasoo ah in ninkii muuse juudaan ahaa ee Jabuuti ay isku dhaceen baasaboorkii diblomaasiga ee Jabuutiyaan gahana laga la noqday wiilkan waxa uu ku nool yahay qaarada Yurub dalka Faransiiska waxa lagu magacaabaa Mawlid runta ayuu sheegay Soomaalidana baaq ayuu u diray wuxuu dhahay Soomaaliyeey naga soo gaara Itoobiya haday soo dogto dhulka Soomaaliyeed gacan ayay ku dhigi doontaa Itoobiyana waa ayax meel degay 120 milyan oo hal mar ku soo dhaqaaqay Isaaq Isaaq dhulbahante daaro deegaanadaas waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya hal qof oo dambo Soomaaliya ma sheegan doono maadaama haday dadkaasi ay deegaanadaas soo dogan loona ogolaaday inay lug haya deegan maalinba meel bay ku soo saqayaan 120 milyan wadanka Soomaaliya dhana gacanta ayay ku dhigi doonaan wiilkan ayaan sidoo kale eegi doona muqaalkiisa taas ee gud man ay aaminina maahe qowl maraha ilaahay ma yaqaanaan waa yuhuud baa soconaysa waa dad runtii ballanta mar walba ka baxa ninkii ciidda Itoobiya ayuu nuux taano ninkii nuux ilaahay baasta macaane nuux baasta macaane iyo rag badan ku jiro hadiis bay caawin ku sugeen hadiisna wax kale kama wadaan sida ciidamada lug haya dekedda la siiyey iyo badda la siiyey 20 kilomitir ah ee berri magaalada badda ah sidii ay wala wareegi lahaayeen ayaa magaran saay ayaa Itoobiya magaran saay ugu ay u joogan waxa weeye marka Itoobiya annagu ka baqan bayna Itoobiya iyo Soomaali way istaqaana waxa weeye talaabo badan horta waa in la qaadaa anuu san aaminsanahay talaabooyinka soo jeedinaya waxa ka mid ah Itoobiya intaan in soo gelin waa in magaran saay Soomaalidu dhakacaan arintan runtii magaran saay arinta geeska geeska ka taaganna waxaan anigu aaminsanahay hadii Itoobiya ay lug soo dhigto meesha lug haya Soomaali oo dhasaas ay ku qabsanaysaa Itoobiya waxay yaqaanaan hal meel haday qabsadaan oo Soomaaliya ka mid ah waayo gobol immigrants ay ogaadeen markii la siinayayba de hal meel oo ay qabsadaan oo ku fidee marka nimankani hadii ay immigrants ay aw barra soo dhaafaan Soomaali oo dhamaato Soomaalida maaha macna dadka qaar baa waxay focus ka saarayaan nimankan lug haya oo qurun bay qabsanayaan Soomaaliland qurun bay qabsanayaan saas ma sheeko Itoobiya ma taqaano there is no limit ma laha limitation macnaha halkaa ka joogaya ka ma laha waxa weeye waa cadaw boqol sano in la dagaalamaynay aaminsan dhulkan inay iyagu leeyihiin awyaashood uga tageen dhulkan ay dhaxal u helaan bay aaminsan rugti yar heerkaba annaga laba aaminsan nimanka noocaas hadii marka Soomaalinimada Soomaalida kale waxaan u sheegayaa arinta waa inay ka soo qayb galaan dagaalkan oo runtii dagaalkii ugu dambeeyay galaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ninkan Xasan Sheekhe misaajidada ka khudbadeenaya horta nin misaajid ka khudbadeenayo inta macaawisir soo xidho arintaas waa qalad in la dhiibo maaha si isla odayaashi kale meeshaas iyo horta uma malaynayo nin Itoobiya naga celin kara oo magaalada Itoobiya hor istaagi kara inuu Xasan Sheekhe yahay waayo moralkiisa aad arkaysaa qaabku u dhaqmayaa arkaysaa misaajidadii khudbadda jimcaha Ilaahay subxaanahu wa ta'aala khudbadda jimcaha waxaa loo akhriyaa in dadka taqwa laga siiyo ma hayn siyaasadda iyo Itoobiya loogu sheegay ma misaajid aan loo baahnaa inuu dadka magaras ah imaaniyaadka lagala hadlaa jimcayaasha misaajidku wax kala magaras khudbadda jimcaha xataa muu fahmin konsabka khudbadda jimcaha loo qabtaa waa in dadkan imaaniyaadka laga dhisa weye laakiin in Itoobiya soo duushay muuse waa qaldan yahay waxaa loo baahnaa nin waxaa yidhaahdana looma baahna saa u hadlo loo baahna waa cadowgii baa nagu soo dheeranayay nin isagoo mucaawisir xiran meelka kacaya far yar lulaya caynkan tallaabo inuu qaado military magaraasa dareeska xadhayay waa arrintan si serious u galay laakiin ninka aynu arkayna cirriska arkay ninka kama soo jeedaan waxa weeye marka horta ninkaas Itoobiyaanka doontay ee caamilka waa in marka hore umada laga qabtaa ar waxa soo jeedinaya tallaabada koowaad
عدوك جدها أو موسى أو مجلس عامل كام جلس عي إثيوبيا عامل كبساس هو إصهر كعيا وين مدة الجهر لحية كو وطلبات كبر بلان A بلان B بلان C بلان A جو حنا قرية ما يستب وين حنا قرية إنه مدة مصلى قط نينك إلى لين وحوي سمال واحد ترى جذري ما ترتاح دام بركي كوتش جيت كاسانا وحوي يمك إثيوبيا وودنا موسى أول نشرنا وودنا شو مذكر وحوي والله وودو بكرنا ساي موسى هاد إيش ودي دي قرن كيسو ميلان ادي سنية يوتوبيا وشاقيري وعاملوها ويل كاني وويل كسو جيدا ديگانا دا سومالي لان وحا اوضا هاي امد سوماليا دي نغسو غارا ما داما آنو غعانق اللي قف معانق قف امد سوماليا دا نعيب قف دبعا ديگنين ايو ديري امد سوماليا دا باق وحا او ديري باق قود ايو ديري باقاس او قساب سنا نغسو غارا قد حاليسان كسي سعونا مصبي حيبان هالكا نغيي دبعا آنو وحان اران لها war ilmaade riyalo geeridu marbay nolosha dhaantay dulkiina hadaad gadaan isaaqo aad xabashi ku wareejisan damir xumeynita dadni xumeynita ilmaade riyalo anuu waxaan oran lahaa dad fiican baad haydeen dad isirkood la yaqaanay baad tihiin ninkan macanka gaay xukunka inii haya gacan bira ku dhiga wiilkan wuxuu leeyahay umada Soomaaliyeed meel ka sii daafaha adduunka ka joogan waa inay sida ugu dhaqsaha badan u tagaan ama deegaanada Soomaaliland tagaan oo dagaalka ka qayb qaataan Itoobiya haday soo dogto lagu hayo Soomaaliya gabi ahaanba gacanta ayay ku dhigi doontaa shalay waxaad arkayseen militaryga Itoobiya oo digniin dirayo lahaa annagu cidna kama amar qaadanayno gacan bira ayaan ku qabaneyna marka anuu waxaan oran lahaa wariyareen heer saaqow dadku way istiri jiray waan heshiin jiray maadaama aad hadda wadaan qaris kaxoor maadaama aad hadda Soomaalinimadii ka baxdeen maadaama hadda Islaamnimadii xataa rubaanta aad uga bixirabtaan niyo bal soo laabto bal taw bal istaagfurleysto soo laabtay noora laha dulkan aad xaraashaysaan aad oromo ka xaraashaysaan oromo waa cadaw waa cadawga Ilaahay waa cadawga umada Soomaaliyeed waa cadawga aan kaliya aan leenahay laakiin hadaad isdhagatirtaan hadaad waxba dhageysan weydaan dee kolay idinka inii taala anigu kolay anigu ma oranayo istifaaca ama si kala yeela hadii aad go'aansateen inaad dulkiina xaraastaan hadaad go'aansateen inaad dulkiina kaash gareysataan kolay waa idinka iyo damir xumadiina idinka inii taala idinka inii dhibaysa laakiin hadaad saan ku sii socotaan wiilkiina wiilkiisa wallahi xataa wuxuu ku noolaado ma helayo waxyaabaha kaliya qofka bilaa aadanka una ka kaftamin waa isirka iyo dhulka haddii labadiiba aad gadaan aad Itoobiya ka xaraashtaan xagee degi dootaan Itoobiya ma ogtiin inay ay tahay meeshii soo degan 20 km baa tiri waan siiyay 20 km xataa iyaga qaadanay marka ilmaada riyalo xadka yaan la gudbin muusana iska qabta gacan bira isaga qabta waxa tiraadaan warna dhaaf sheeydaan iyo xunka fircoon baa tahay na dhaaf laakiin maanta haddii lug haya siisan berina waxa ku xigta ina tiraadaan berbero soo deg marka kale anuu reerka waa la yaabana reerka dad duun wanaagsan baa ku jire hada balo waxa u talinaysa duun xun oo gabigooduba alaw saal ah tan kale la yaabaray waxay tahay ma taqaana war reerku reer caadi u ahaa reer duun fiican buu lahaa laakiin hada dadka u taliya waa reer duun dad duun xun baa u talinaya marka kale de reer Isxaaqo ama Isaaqo waxaan oran lahaa dad fiican baad ahaan jirteen istaagfurallaysto bal toobadkeena ilaahayna bal u noqdo oo dabcan istaagfurallah salaad shukrina tukana bal ninkan daaquudka inii taliyana gacan bira ku soo qabta sidoo kale wiilka waxa uu ka dhawaajiyey Jabuuti iyo Soomaaliland inay isku dhaceen baasaboorkiina lagala noqday tusaale ahaan laba meheradooda iska horjeeda wuxuu ku dhahay Isbaaciil Cumar muuso miyad waalantay anigu waxaan isku ogeyn inaad berbere siisid Itoobiyaanka aad berbere aad ka gadid laakiin dee meheradihii Ciisa inaad siisid isku ogeyn saasaan muuso waa qayli muuso garac weey walaal muuso waa qayli muuso wuxuu dhahay ma taqaana muuso walaal waa qayli muuso wuxuu dhahay anigu isku ma ogeyn dee inaan berbere si aan lagu hayo seelac baan kaash gareysanaya wixii kalena dee kulli idinka idin taala laakiin muuso waa rageedi wuxuu dhahay niyo aniga isku ma ogeyn inaan seelac berbere siiyo oo berberena dulka iyagii weeye laakiin
ودغن يري اسماعيل waxaa la dhaay labadii xaq darro ee xaq dheen aan xaq aan xaq darro ku yeeshii xaq ay ku culoobaan labadan in xaq darro ay ku yeeshiyeen laakiin de maanta xaqii bay ku culoobeen sababtu waxay tahay ma taqaana shalay waxay ku heshiyeen shalay waxay ku heshiyeen inay umada xasuuqaan umada laayaan umada fadhiixad u geystaan umada kow ka dhigaan maantana labadoodii ba kala boodayo oo waxay leeyeen war muuse anigu waxaan ku heshiinay inaad barbara siisid inaad lugahay seyla codul ciisa ka bilowdid kuma heshiin laakiin hadda labadii ninbaaba biraha isku soo feysanaya baasaboorka horda war farxad la ba jira maadaama baasaboorka jabuutiyanka laga celiyay muuse biixi wax dambuu ku dhoofa male wax dambuu meel ku aada male de kulay isagay u taala muuse daaqudo muuse daanyero maanta baasaboor jabuutiyaan ma haysid gunooyinkii jabuuti kaaga iman jiray ma haysid xiriirkii wanaagsanaa ma haysid hubkii lagu siin jiray lagu oran jiray ulbaanta ku soo laa ma haysid maanta cirkaa kaa dheer dhulkaa kaa dheer baa joogtaa jabuuti marba hadday xiriirka kuu jartay muuse yaa ku wadi karaa muuse daanyerow yaa haddaad bannaan ku soo dhacday haddaad bannaan ku soo dhacday qaranka qaranka qaran ma jiree qaran ma jiree dhulkaa laysla goynaya qaranka qaranka been muuse wax badan meelaha waad leefleeftay wax badan dambiye waad ku galgalatay laakiin waa lagaaga daba yimi muuse daaquudow wiilkan waxa uu cosi u dirsaday dhammaan ummadda soomaaliyeed ka gees ka gees daafaha adduunyada meel allaale meesha ay joogaan waxa uu dhahay war naga soo gaadha war naga soo gaadha intaan itoobiya na qabsanin war ummadda soomaaliyeed ilaahay baa inagu dhaarshay naga soo gaadha wiilkan waa wiil soomaaliyeed waa wiil isaaq ah oo dalba waa ciida gale dabcan yurub wadamada yurubku ku nool yahay wuxuu leeyahay waddanka iyagii daaquud baa haysanin daaquud haysta daaquud ka sokow ummada soomaaliyeed baaq wuxuu u diray war naga soo gaara war naga soo gaara war naga soo gaara war naga soo gaara laakiin de kulay isaga un bay u taala anigu wax kale ma lihi waxaan leenahay kanaxow nafta waa markii hore soomaalinimada waa diidanayd ma maantaad ogolaatay ma maanta soomaalinimo ku maanta soomaalinimo ku dhadhamaysa ma maanta soomaalinimo wax ku goynaysa anigu wax kale ma lihi de iska dhici adaa itoobiyaan keensaday adaa lahaa abagadha waa walaalkii adaa lahaa waa oromo waa dir madaxweyne adkaatay adkaatay bay maraysaa dan kale baasaboorka hadii laga ceshtay muuse muxuu ku dhoofi doonaa muuse biixi dhammaan siyaasiyiinta isaaq ee baasaboorka jabuutiyaanka haystay kulligood waa laga kasalay kulligood waa laga kasalay deactive baa laga dhigay jabuuti baana ka dhigtay marka kolley waa ku faraxsanay jabka isaaqa ilaahay halka bardha dhulka ugu dhufto war muuqaalka sii sheergareeya laykii kobadii badan jaw